السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عشر كيني ها professional writing skills اينو قيبتي سي لبات اينو هل كان كنتو بينا قيبتاني واحد كهل يساوي حويا ارتو عشر كؤاد بو بلاريا يعني بعطالو قرأ professional writing وحويا واحد سوكا ليا قاب كستو اوح لاقرا قاب كستو اوح لاقرا وعينا وح لاقرا وقاب professional لاقرا اولا شرحا وكتي من السيدة الله تياريا أو رقدي إن القرية إيو تيارين تيدي هو شيء دي أردنا إلا ذي مركا ما توحي نكاح لنا وحويان بسينيس رايتين قاب كل قرا وراقها بسينيس رايتين كان حد دبا هدي أين هردع كبيحنا إن عشرة هدينا عشرة هردع كبيحنا بسينيس رايتركو أم بسينيس رايتينكو what is the business writing وما هاي ورقدا عم what is the business writing سال لو غرا business writing وما حي business writing حدا business writing including وحو ويان و different format وح لو غرا قاب كلا دوان ايا لو غرا كاسو لو غرا ايو ان قيبت شقالها كاسو لو غرا ايو قيبت internal communication وح قريسة business writing qaab gaar ah oo noqonayso loo diyaarinayo internal communication taasoo company loo qorayo oo ka hadlsi company-ga loo qorayo external communication kaasoo loo qorayo public si public organization business writer marka la qorayo professional qaab professional marka inoo qorino waxa muhiim ah inuu qofku fahmo meesha uu qorayo ma internal communication ba مش قرية ما external communication بقى مش قرية ما public and organization بقى مركز هالك فهمتو ايا ورقت دي قري كرتا لكن ادو ورقت دي او قرية external communication او حتى انا او قرطة internal communication ورقت دا سيقال بين قنزة هادي نقطة فوام كل الرعي يا هادي نقطة قاب كي قرية الودعي اللو قرية بقى ويك هاقل دميسا haddii adigu qoraya shaqaalaha aad u qorto organization ka hor warqadaas way ka qaldameysaa marka horti waxa muhiim ah oo marka koobaad muhiim ah inaad fahanto warqada qoraysa halkeedu qoraysa qaadkeedu qoraysa sidee u dhacaysa yaa u gudbinaysa in format kala raacaya waa nooc ma su'aalaha soo dhan iska weydiiso kadibna aad gudagasho business writing haddaba warqadu waxa noqon kartaa marka la qorayo waxa noqon kartaa warqad waa qoraal ganacsi waa noqon kartaa waa koob waxay kala noqon kartaa saameyn journal qaab loo qorayo tusaalan journal ka kale saameyn journal ama saameynta journal ka warqad soo loo qoro way noqon kartaa warqadu waxa kale warqadu noqon kartaa warqad ama warbixineed waxa noqon kartaa warqad wargeysiid waxaan oo qortaa warqad in arci ama shaqooyin la qorayo way noqon kartaa warqadu oo taa qudheedu way noqon kartaa technicalada kala duwan ee business writing la raacayo weeyaan haddaba marka qorayso waxa la raacayaa qaab professional marka warqad qorayso qaab professional ayaa muhiim in la qoro professional writing skills professional waa qab xirfadaysan oo si ajiiba oo sarreysa loo qoro waana warqadaada foomka raacaysa noqdo sidaad u dhigayso si aad magaraansa mawduuca u qorayso fartaad adeegsanayso dhammaan iyo magaraanaysa ciddaad u qorayso hadday tahay external iyo hadday tahay internal communication iyo hadday organization tahay hadday tahay company waana noqotaa warqadaasi warqad professional oo si professional u qorto imika halka waxa ka muuqda audience waxa weeyaan dhageystayaashii marka waxa weeyaan dhageystayaashu waxa weeyaan warqadii markaad gudbiso aad warqadaadi qorto dadkii warqadu gaaraysay ee waxa qortay aad u gudbinaysay ka dhageysanayay ee gaaraysay ee hadalka qoraysay gaarayo weeyaan hadaba inte in leg ayay og yihiin mawduucaad ka hadlayso dhageystayaashu way su'aal iman kartaa sidee bay
ayagu amba isagu amba dhammaan mawduuc ayagu u gudbinayso qolada u gudbinayso amba company ha noqdo amba organization ha noqdo amba communication kala ha noqdo intee leeg bay la socdaan fariinta dirayso amba ay la ogyihiin vocabulary-ga adeegsanayso situation xaaladda lagu sugan yahay oo kale ayaad sheegaysaa oo warqadaad wayna ka muuqataa oo ay ka helaan qolada gaarsiinayso warqadaad qorayso amba business writer-kaad qorayso sidaad business writer-kaad qoraysay. Propose waxa weeyaan warqadda markaad diyaarisad qorto waana warqaddii akhrida ood ogaataa waxaad qortay iyo waxaad qabatay. In what kind of business letter I am writing waxaad tahay qoraa laakiin waa maxay noocaad adeegsanaysa aad qorayso tabekaad adeegsanaysa waa maxay tabekaad adeegsanaysa waa noocma iyo si aad u qorayso habkaad u qorayso dhammaan waa inaad xog ku ogaataa ood professional ku noqotaa. Formkaad raacayso fartaad raacaysa waa noocma fartaadna raacaysa ma waxa weeyaan 1.5 each book halkan ku qoran lefty and right marginkii baa ku qoran waxaa ku qoran in fonti waxaa ku qoran isaygii saad qoraysay amba markaa hore saad qoraysay waxaad ku qoran addresskii waxaad ku qoran headerkii waxaa ku qoran dhammaan way ku qorantahay informationkii oo dhammaystiran saad professional u dhammaystiri lahayd. Haddaba waxaynu diyaarin doonaa oo casharkan cashir ku xiga soo gelin doonaa warqaddii oo qoran oynu u gudbinayno company amba bangi amba organization kale. Markaa qaabka warqaddii u qormayso ay u dhacayso iyo farteedii iyo sidii loo qorayay ayaa insha allah casharkan casharka xiga ku diyaarin doonaa oynu isla eegi doonaa hadduu ilaahay ina gaarsiiyo. Imika waxaan ku soo koobaynaa intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.